lama ogola qalabka noocaas ah idinku maasan een waxaan soo dhawaynaya madana gudoomiye ku soo dhawow بسم الله الرحمن الرحيم قدون تيحن تودا موية أن تكال أتورين تلابا كستان الدولار كتاما يقيب حلبانا إنه تنادان الدولار تريان نهبراء عنا لطسين نلو صادرين نوحا شرطة إن لبادي محان كورا هذا قولي شرعي آن حلالة هين أنا محاية تماشي لشركة هيني وحي نوبلان قادين أيان دويتو إنه إسان لبادا محان كورا هذا أقل isla fariisan karin sharci la'aan waxa soo dhanbay noo balan qaadeen waa koox yar oo qowleysata ah oo maxay haytay rabtay inay wadanka dastuurkiisa ay maxan ku raada baal marsadaan waxaan rabaa inaan wax yar idin sheego waxaan baarlamaankii 12aad uu la daalaa dhacaya gudoontay xun tooda mooyee aan tu kale u tuurin talaabo kastana dollar ku taama iyo qayb xildhibaana ah inay tanaadaan oo dollar tiriyaan taladoodu ku soo arurtay iyo xukuumad taag daran oo takhasus waayay aragnimo iyo takhasus waayay aragnimo aan taakuleysanayn tiigsi taabagalana marba ku taameyn ayaa intaas isukaaya kaashaday ana waa dadaalnay wadanka waxaa la rabaa in diktatooriyad la geliyo waxaa la rabaa annagoo ahayn aan Itoobiya iyo hawleheeda ka hadalo si ay u difaacna baa inta nala ku jeediyay difaacaas baa hawl kale la qabsaday unfortunately tan mid taabagalaysa ma aha waayo habraacina lama tusin wixii la ansixinayay ma ogin waa xaaraan waa xaaraan waa xaaraan waana ka daba imanaynaa insha Allah. Hadda gudoonka wuxuu sheegay in la ansixiyey idinka xildhibaan ahaan oo kasoo horjeeday habraaca maanta gudoonka sheegay in la ansixiyey maxaa tallaabo idin xiga qaaday? Annaga ka tashanaynaa tallaabo wixii xiga laakiin wixii meesha ka dhacay waxaa wax loo dulqaadanaya maaha anagu wax way kitaab baanu ku dhaaranay ummadda soomaaliyeed baanu matalaa in habraac la soo dhoodhoobay oo diktatooriyada maxaan anagu maxamed siyaad bari wariyanayn ilaahow naxariiste diktatooriyad waddankan ma jiro waa baarlamaanteeriya baarlamaanteeriyadkaasi ahaanaysa waafi app application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyadeeda maaliyadeed sida saad sahal efc balas xawaalad taaj bangiga iyo adeeg isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid waafi waxaa ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida waafi app kala soo deg app store-ka ama play store-ka waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbajoogta